بل انجريسكا ان ايقنو قول درو نحذين له ايا وحا اي سو قارتي كوحدة ليفربول يدو قول دردن اي سو قبقبسي تاريخ دي كوحدة اي اهايد ان ان لقبادين مدو معلنكا كوحدة ارني سلوت ايا كتل مامي قول درداس ان كوحدة اي اوباهان تهي ان دي بوها باين لغو سميو وحالا سواب جري ريكور وهيستي معلنكا اودنكا هولن tan iyo markii uu shaqada kala wareegay macallinkii hore ee wadanka Jarmalka Jajan Club iyadoo Anfield dhamaadka xil ciyaareedkii hore uu la wareegay shaqada waxaan haysanay inta badan kubadaha laakiin kaliya waxaan ku guuleysanay in aan abuurno saddex ama afar fursadood oo fiican sida darteed kuma filna kooxda in ay haysato un kubada ayuu yiri ciyaartoygii hore ee wadanka Holland oo markaasii warfidiyanka la haleeyay iyadoo kooxdiisa ay lumisay fursado badan ay goolal uga dhalin lahayd kooxda Forest hadii laga badiyo kulanka gurigaaga hadii jeer waa dib u dhac weyn gar ahaan hadii aad wajahdo koox weyn ma aqaano waxay noqon karto ayuu yiri macallin Isnod laakiin waxa uu yiri annaga waxaan rabnaa in aan u dagaalanno sidii aan Champions League aan u tagi lahayn boos fiican aan u qabsan lahayn kaliya 10 sare ma rabno ayuu yiri macallinka kooxda Liverpool Slot ayaa badiyay saddexdii kulan ee ugu horeeyay ee uu hoggaaminayay kooxda Reddiska waxa ku jiray gol weyn oo 3-0 ay kaga badiyeen kooxda Manchester United koor fasaxa caalamiga laakiin taariikhdaas ayaa soo dhamaatay markii kulum Hudson Odoi uu kubad ka dhaliyay kooxda kubada cagta ee Liverpool daqiiqadii 27-aad taas oo markaasii rajo dhigtay kooxda isla markaana goolhayaha kooxda Alisson la daba mariyay guldarada Liverpool ayaa waxay ka dhigtay in Manchester City ay tahay kooxda kaliya ee 100% la hubo in rekordkeeda ay ceshan karto horyaalka xil ciyaareedkan waayo 2-1 ay kaga badisay naadiga Brentford iyadoo Manchester Unitedna gool weyn ay gaartay 3-0 oo kooxda Southampton ay uga badisay waxana ay soo abjartay naadiga Unitedka 2 gool darro oo xiriir ah oo mid ay ka soo gaartay naadiga Liverpool dhinaca kale kulamada laga ciyaaray horyaalka Sabtidii waxa ka mid ahaa naadiga Chelsea ayaa 2-0 waxa kaga badisay kooxda Bournemouth ciyaartoyga wadanka Norway Erling Haaland wuxuu dhaliyay goolashiisii 99-aad tan iyo markii kooxda uu ku soo biiray goolkiisii 98-aad iyo 99-aad ayuu dhaliyay isagoo kulankiisii 103-aad uu u saftay kooxda Manchester City dhammaan tartamada ay kooxdu way ciyaartay waxaana la sheegayaa in ciyaartoygan uu goolashiisa uu sii wadan karo sida uu sheegayba tababaraha kooxda Manchester City Pep Guardiola ciyaarta kadib Haaland ayaa loo magacaabay Ballon d'Or waxaana uu dhaliyay 9 gool 4 kulan ee horyaalka xil ciyaareedkan uu ciyaaray waxaana sare u kacaya goolashiisa marka la eego labadii xil ciyaareed ee uu joogay City tan iyo markii uu kaga soo biiray kooxda naadiga Borussia Dortmund 2022-ki iyadoo adoon lacageed 36 milyan oo dollar laga soo bixiyay goolka ugu horeeya Haaland ayaa dhashay daqiiqadii 19-aad waxaana ay tani muujinaysaa in Haaland uu yahay xiddig aan la loodin karin